xilibaan Cismaan Faarax Warsame, xilibaan Jiciir oo ka mid ah xilibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoole oo warbaahinta kula hadlay degmada Qorlugud ayaa ka hadlay waxqabadka golaha deegaanka ee degmada Buuhoole. Sidoo kale waxa uu xilibaanku uu soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda howlaha iyo guryeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo guddoomiyaha gobolka Buuhoole Mustafa Xaaji Cabdimansanur oo uu sheegay in labada mas-uul wax badan ay ka qabteen gobolka Buuhoole tan iyo intii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay. Sidoo kale waxa uu ku baaqay oo farriin u diray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi inuu soo celiyo wadahadalkii khaatimo iyo Soomaaliland. Isdhexgalkii bulshada nabadgelyadii annagu aan hal gaari lahayn kiraa waxa ku doonaa gaari kiraa qofku buka waxa ku soo qaadna gaari kiraa dhibaato kasta oo timaada waxaan adeegsanaa hantida aan leenahay de waxaan mucaashuuradoodu mushaar ma siisan laga waxaan u shaqeynaa bulshada iyo deegaankayaga dadkayaga waxa weeye maanta hadii aan halka marano guul bay noo tahay waa wax Ilaahay loogu mahadnaqay weeye markaan wax yar taabto waxa aad iyo aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa oo waxqabadkaa dee sababteeda Ilaahay shimbir uga soo dhigay wasiirka howlaha guud ee guriyeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo barasaabka cusub ee gobolka oo maanta goobjoog ka ah halkan Mustafa Xaaji Cabdimansanur. Haddii aan hore u heli lahayn wasiirna la shaqeeya ama bara saab la shaqeeya wixitaa ku dadaalo aan noo imaanay war isu tagana yidhaahda dhiirigelin bay noo noqon lahayd. Annagu lixdaas sannadood ee aan jiray xukuumaddii hore shantaas aan xilka haynay iyo dheeraadka wasiir Buuhoole ka soo jeediyo bara saab Buuhoole ka soo jeedaa cod iyo gacanta lagama siin. Laakiin maanta bara saabka iyo wasiirkii nolo magacaad waxay noqdeen kuwo loola saxeega sida xaafadahoodu taleefankayga shir kasta ku jira laga qabanaya aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna. Waxaan u sheeganay madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, wasiirkayaga Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo guddoomiyaha gobolka Mustafa Xaaji Cabdi Musanuur in aan lala simin wasiirada gobollada ee barasaabada gobollada iyo wasiirada dalka, waayo siday wax uga ogyihiin ama wax u haystaan kuwaasi waxaanu ma oga waxaanu dhibuma haysato. Marka aanu helo wax kasta oo ama cod ha nagu taageero ama qalbiga ha naga taageero annaga waxba noo dhaqaaqaya. Maanta waxaa dhabay boqolkii cashe u horreeyey in wadadii noo furanto Cabdirashiid Ducaale Qambi xariga uu ka jaray wadada nabadda, waa wax Ilaahay loogu xamdalqaweeyey. Yaa maanta iyo maalintii la magacaabayna habeen iyo maalin wuxuu ka hawlan yahay si hawl maalmeedii soo dhaartay haduu wajahaale joogay haduu sanaag joogaba inuu ku dadaalo sidii ay nabadgelyada hore u sii socon lahayd. Wuxuu guddoomiyey ku-xigeenka maxamed xirsi ahaan ka dhawaajiyey dhibaatadii ka dhacday kan shaale shirkii coodan le beelaha nabadda xukuumaddu waxay doorkeedii uu maqan yahay ballan qaaday. Waxa aanu leenahay xukuumaddu doorkeeda ha dhammaystirto. Waxaa kale u sheegaya madaxweynaha qaranka iyo cid kasta ay khusaysaba wadahadalladii khaatimo in la qabiyo tiro. Haddii aan khaatimo la qabiyo tirin oo xukuumaddu waxba ka qaban weydo waxaanu qabanayna waa khasaare Buuhoole sii fogaanayaa un rumayn laysu sheegaya. Waxaa maanta sahlo halkan la soo gaarsiiyey wadahadalkii khaatimo iyo Soomaaliland ay wada galeen ayaa reer miyigii isdhex galay oo geelii la kala qaatay oo magihii la isu celiyey oo kii qori baadi haystay keenay. Haddii la keeb xidho way sii keeb xidhmasa. Waxaan ugu baaqayaa qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu mukowka iyo madaxweyne qaranku in la dhammaystiro wadahadalladii khaatimo. Wacali Cismaan Iswacalo Dhajar, wararka telefishka caalamiga ee Somali News, degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoole.